kulan wacan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka geediga nolosha oo isbuucan marti uu ku yahay cabdiraxmaan daacad oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon magaalada jowhar islamarkaasina barta cilmiga beeraha cabdiraxmaan sharaf ayay noo tahay inaad barnaamijka geediga nolosha aad marti inoogu noqotid ku soo dhowow bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin runtii raaga xasan aad u mahadsan tahay waa ku dhowahay barnaamijka geediga nolosha ee ka baxa city media group ama city somal tv and radio aada ugu dhowaa mashaallah mahadsan tahay waa ahay cabdiraxmaan ibraahim xaggee geediga nolosha aad ka soo bilowday bismillaahi raxmaan raxiim horta magacaygu waa cabdiraxmaan ibraahim xasan daacad runtii qof walba waaye nololeed uu leeyahay taariikh nololeed uu leeyahay noloshii la caadiga markii hore waxaa kasoo bilaabay caloosha hooyo ilaahay ugu beeray dan kadib waa dhashay kadib waxaa dhashay sanad 1997 inkastoo sanadkeyga saxda u ahayn laakiin markii dhanka waxbarashada loo fiiriyo kale waxaa xuji nool ka dhigay qof da'diisu weynta oo kale shahaadin la siinaa dugsigii sare sidaasaa u sheegtay da'das laakiin da'dida saxda 2000 waa yaan dhashay waxaa ku dhashay tuulo lagu magacaabo magay oo jowhar hoos timaada then halkaas yaan ka bilaabay waxbarashada dugsiga qur-aanka kariimka kadib 2008 jowhar usoo wareegay waxbarashada caadiga oo iskuulka ka bilaabay 2008 kadib waxaan bilaabay iskuul lagu magacaabo maarunito xilligaas yar jiray hadda laakiin VTC ayaa loo bedelay oo meel lagu barto kombyuutarkii iyo sheegay karbintari waxyaa farsama gacanta laga qabto miisaskii iyo kadib haddana xarun cidina isku bedeshayba meeshaaga soo bilaabay 2012 yaan kasoo wareegsaday iskuulkaas oo waa burburay waa sii socon waaye kadib shacas barsana usoo wareegtay Brian Secondary School halkaasaa ka bilaabay dugsiga dhexaana ka bilaabay ilaa dugsiga dhexe yaan ku qaatay dugsiga sare waxaa u bedeshay Shabeel Agriculture Secondary School oo Warsad ku yaalla oo shaxsiyaadda ku dhex yaala ka bilaabay dugsigii sare halkaasaa kusoo qaatay sida laga dheehan kara hadalkaaga xilliga aad bilowday aad baad u yareen marka maxaa kugu dhaliyay inaad cilmigan barato ama aad doorato sida ogsoonnahay soomaaliyaana anaga GBE waddanka marka la fiiriyo laba qaybood waay qaybna waa beeraha qaybna wax soo saarka xoolaha taas marka laga soo gudbo fikirkii ugu dhaliyay inaa cilmiga beeraha aa barto waxaa waaye familkiga dad beeraley ah dad beeralahanahay beeraley ayaa kasoo jeedaa waxay ugu dhalisay inaa cilmiga aa barto hab wax soo saarka hadda familkiga wax kusoo saartaan ama soomaali wax lagu soo saaro kale hab ka duwanna la imaado masali de dalag haddii la beero cuduraa imaanaayo sool ay sheegay deficiency nutrients dhacayo oo ma yaqaanan beeraleyda inta badan marka taasaa ugu dhalisay inaa cilmigii barto oo ii sheegay wax soo saarkii si sar loogu qaado second dugsigii sare ee beerahana kusoo baxay waxaan ku fikiray maadaama beeraha kasoo baxday oo ku fudud ee jaamacaddan beeraha ka bilow sidaas reason ay ugu dhalisay cilmiga beeraha inaa barto waayahay xilliga aad waxbarashada bilaabaysay iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya farqi weyn u dhexeeya xilliga waxbarashada bilaabay ma ahayn qof wax og maahan sida caadiga farqiga u dhexeeya aad ugu weynyahay soomaan qof wax bartay qof aan wax baranin xitaa social interactionka kugu adkaanaysa haddaadan wax baranin oo bulshada nin soo dhexaa isdhexgalka bulshada oo kale qof bulshadii soo dhexgali kara ma naqan kartid oo ii sheegayaan kaws macnaha habdhaqankooda iyo kaaga soo difference oo aad u kala duwayn marka farqi weyn u dhexeeya dabcan cilmiga aad baranaysay waa theory ama cilmiga aragtida ku salaysan inta aad baranaysay wax isku day ah oo aad samaysay taas oo aad ku samaysay beerihii iyo yacni wax soo saarka dalagga waa jiraan isku day fara badan sameeya jiro tijaabooyin badan oo sameeya jiro xaradan caadiga ee wax soo saarka aan ka sameyno kale runtii waxa waaye xarada kale caalamkay ku duwan tahay meel walbo maanta si dhigto ama awur aa dhigto justi waa kasoo baxaya waxyaabaha aan tijaabada ku sameeya waxaa ka mid ah baradhada
sida caadiga soomaalidu waxay dhahdaa dalaga baradhada waddankeena kama baxo saan waay kos dhowr reason dhowr sabay u sameeyaan tijaabadaas waa sameeyey waxyaabaha aan kala kulmay caqabadaha waxaa kuwka ahaa carada ciidda waayo iyo waxaa loogu talagalay caradan soilka bacaadka ayaa loogu talagalay maadaama waxyaabaha hoos oo tuberska loo yaqaano burqaha leh hooska dhalay tahay wixii germination way sameynayaan oo soo baxayaan laakiin yieldiga maxsuulkii ka soo bixi lahaa not good mid wanaagsan ma noqonay marka waxaan u aaniyay carada inay tahay oo kale haddii waraabkan caadiga drip irrigationka muqdisho kale laga hirgeliyo maadaama carada gobolkan jowhar aad joogno degmada jowhar aad joogno ya gobolka shabeelaha dhexe oo kale ka waran xagga carada wax beeristeeda jowhar aga hadlaana degmada jowhar aad joogno carmadow waay balcad oo kale hadda caradeeda way ka duwan tahay jowhar laga yaabay haddii nidaamkan caadiga waraabka drip irrigationka loo sameeyo loo diyaariyo inay ka bixi karta isleeyaha xoogaa u aaminsanahay xarada jowhar marka loo fiiriyo iyo carada balcad ay kala duwan yihiin like that fursad tan jowhar ay haysato inay baradha soo saarta ka badan balcad iyo meelahaas kale muqdisho yaa fursadaas haysto isku day kale intaas sameeyey waxay ahayd ay sheegeen in beeraleydii aan u tagno oo kale ama u tago aan siiyo tababar ku saabsan cilmiga beeraha how to control disease cudurada si loo controla si loo ogaado cudur ku hayo kale how to use pesticide wixii la mid ah si loo isticmaala sumankaas iyo more and more beeraleyda sida caadiga waxay barteen in cudur walba beer ku dhaco just hal ay u isticmaalo sun ay u isticmaalaan sumanku way kala duwan yihiin isticmaalkooduna way kala duwanaanayaan dosiska way kala duwanaana cabirka u isticmaalaysa way kala duwanaanayaan sidaa u isticmaalaysa way kala duwanaanayaan suman waxaa jiro cudurka beerta intuu ku dhicin ka hor dalga lagu buufiyaa jiro oo isheega protective ana iyo kuwa curative ah oo markii cudurka uu ku dhaco la isticmaalo waxaa jirto waqtiga la isticmaalaa goolmaa la isticmaalaa cabir intee lagola isticmaali karaa qofka binaadamka sunta isticmaala sidoo iskaga ilaalin karaa iyo waxyaaba badan maasha allah runtii cilmigan bartay barashadiisan hadda awado beeraleyda in badan oo badan oo ugu faa'iideeyay xitaa waxaa sameeyey urur la yiraahdo jowhar youth agriculture ururka dhallinyarada beeraleyda iyo jowhar waa muddu shaqeeyey tuulooyin badanaa tagnay beeraley badanaa la kulannay sidoo kale waxaa guddoomiyey ka noqday urur la yiraahdo sajid somali agriculture extension development organization waayahay ururkaasi waxa hor istaagay ama aqabada hor istaagtay maxay ahayd aqabada ugu weyn ee ururkaasi hor istaagtay waxaa kowka ahaa ishee markii hore dhallinyaro ahayn anaga si ishee si silif aan anaga ishee isku taageeraynay markaa badanaa waa baxeenba jowray ka tageen oo muqdishoay galeen qaarkood shaqooyin kaleento ay heleen oo fursad way u heli waayeen marka maadaama dhallinyaradii ay kala baxday asalba waxaa urur ku dhisan dhallinyaradaas cidmoo dhallinyarada hadday kala tageen just ururkii waa sii shaqeyma laakiin inaad dib usoo noola isku day doona insha allah adu dhallinyarada may urur kale ma sameynin laakiin guddoomiyaha ka noqday wuxuu ahaa asna urur sidaan oo kale somali agriculture extension development organization la dhihi jiray muqdisho ka dhisnaa yaraa saaxiibna ahaa iisheega uu soo xiray in dhallinyaro ay ahayeen oo si volunteer ah dadkii beeraleyda ahaa in iisheega ay ku caabiyaan waxay soo barteen ka saaciyaan wax soo saarka casriga ay hadda socdo guddoomiyihii iga dhigeen hadda uu shaqeeyaa laakiin sidii hore ma ahaanoo xoogaa san obstacle iska jira caqabada ma iska jiro laakiin insha allah inuu hor usu socda rajina haye burburkii ururkaasi kadib maisku daydeen inaad samaysaan ururo kale sidoo kale waxaa jiray ururka intaa guddoomiyi ka noqonin urur la dhihi jiray saya ilaad uu dhisan yahay somali agriculture youth association yaala isna beeroo ka shaqeeya kaasaa waxaa kasoo ka ahaa markaas guddoomiyaha intaan ka noqonin midkan madaxa qorsheynta head of blandanka ahaa kadibna ardaycaadu jaamacadka dhigtaan ahaa
wax kale intaba jira ma jirto waayahay Cabdiraxmaan markaan ka soo tagnay dhanka beeraha waxa lagu ugu tiriyaa dhalinyarada ugu firfircoon ee xagga siyaasadda marka loo eego beeshaada marka maxaa kugu dhaliyay xagga siyaasadda inaad aadid aadna baratid cilmi aan ahayn ki siyaasadda horta siyaasad ani wax shaqo ma kulihi hadda kor musharax xildhibaan maxamed qalfa wuxuu shaacinay inuu musharax yahay xildhibaan inuu xildhibaan musharax yahay markaas dee qofka asxaab walaalada tihiin uu kuga casuumo wuxuu qasbantaa soomaa inaa ii sheegay vacationkiisa aqbasho ka qayb gasho sidaa uu qayb galay dan kadib waxaa lagu dhahay inuu nin dhalinyar ah oo aqoon yahana tahay waxaa runa inaa khudbad kugu warno oo ka hadasho waa ka hadlay markaa dadka waxay iqaatay inaa siyaasi ah ani siyaasi ma ihi agri activistanahay nin beeraha ka shaqeeyanahay oo cilmiga beeraha bartay hadda barto ku jiro mustaqbalkana hami fog kaleh barashada beeraha marka laga soo tago waxbarashada kalena baa caadiga asaasiga ah basic educationkeyga dhowr caqabad kala soo kulmay waxa waaye qofka hadii dabaqada hoos uu kasoo jeedo waxa waaye noloshiisa waa aaday u adkaanaysaa inuu wax barto aniga asalkayga nir dad baadiyi kaimidan ahayn magaalkan waa ku cusbeen oo waa dareemi kartaa adeen qof magaal soo galay oo jawiga magaalada aan la qabsanin baadiyi kaimid caqabadiisu iska badan karaan iskuulka koodii aa bilaabay maasha allah waxoogaa free u ah waxbarashadiisa laakiin iskuulkan usuga bedeshay dugsiga dhexaa ka bilaabay lacagay ahayd familkana famil shaqey ma ahayn xoogaa waa dad markii le baadiyi kaimid ayaan mogtahay ha caqabad dhowraa la kulmay laakiin dugsiga dhexe waa ka gudbay waxaa rafatid oo shay ninka ragga waxa waaye caqabad kasto soo wajahdana xal u heli karaa waa mugtaa si uu soo gudbo talaabada koowaadna waxa waaye cor caqabada la kulmaysa laakiin stebasika waxaada ku fudaanayaan dugsigii saraa bilaabay adiga sidii bisha markii la gaaro lay soo racdeynahay xoogaa dhanka fiidi laga soo racdeynahay aan tagaay lalay soo racdeynahay le la raadinaya la dhiibaya la tagaay hada ugu dambeyntii final stage lama dhihi karo laakiin stagekii jaamacadda u soo gudbay hadda maasha allah xoogaa laakiin moor oo tii hore caqabadii hore kaga duwan yaan ishay xoogaa fursadaha waa iga fiican yihiin dhanka waxbarashadii hore imidaan waayo hadda magaalkii la fahmay dee familkii shaqooyin maasha allah normaal ay heleen anigii waa nin shaqeeyaan ahay maasha allah dabcan inta aad waxbarashada soo bilaabaysay ilaa iyo hadda aad wadid waxbarashada waxaa jira isbeddel dhanka tiknolojiyada ah ama isticmaalka internetka ee laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka internetka bulshada uu leeyahay teknolojiyada labo dhib dhibna way leedahay faaidana way leedahay haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalo faa'iida leedahay dhanka wan hadda loo isticmaalna waxa waaye xumaanteeday leedahay horta aniga social media waa isticmaalaa facebook oo kale wax walba adiga twitter oo kale waa isticmaalaa laakiin waxaan u isticmaalaa dhanka faa'iidada oo isheeg wixii abdiidisa oo kale maadaama hadda isheeg wax keliya oo hawax fariimaa la isku dhaafsiya ay noqotay aaladahaas in waqtiga iskaga dhumisna maaha mugtaa jasti wixii oo abdiidisa inaa kala socoto tan kadib baa kasii baxdo youtube-ka oo kale waa beer waa macalin waaye waxaa abuurinaasaa ku baraya maanta wax walba ugelisasaa ku baraya haddii dhankaas aa u isticmaasho oo inaa cilmi ka kororsata a u isticmaasho waa faa'iido laakiin haddii waxyaaba malaayacna inta iska gasho aan loo baahnin just waa loss of time waqtiga kaa dhumaayo waa dhanka khasaarada u isticmaashay marka technologyada farin bartanto adduunka hadda wax isku gumaadayo ama la isticmaala waa technology soma ku baarata inaa soo saara technology waay vairasyada naftirkooda xitaa ee adduunka laisku isticmaalo ka la faafiyo waxaa qeyb ka qaadanaya technologyada waay marka technology is the first step waay oo adduunka usan yaha waay marka waa farin bartanta waay maasha allah dabcan yaraantaadii waxaad ka mid ahayd ardada wax ku barata tuulada ama dugsi qur-aanka bal ka waran haddii aad waxyar dib u milicsato
xilliga qur-aanka baranaysay yaraanta? Xilligii dugsiga aan dhiganahay saa sheegtay waaye, baadiyahan ka bilaabay. Waxa waaye caruurta maaragtay dugsiga qur-aanka waxay ka jecel yihiin in iska baashaalaan, ay fasaxa iska aadaan, meshii dugsiga qur-aanka ay ka tagi lahaayeen. Adeega nin nin waan iska fiicnaa dugsiga qur-aanka, laakiin inkastoo gaalay dambe aan ka halaaway dadkan dugsiyada ugu dambiyaa ka mid ahaa. Dhowr caqabada kala soo kulmay, dhowr marna waa shamsi hale oo qaaday. Laakiin waa shamsi loo qaadana soo guhaayo nin dhowr iyo toban cisho dugsi ka maqnaa. Haddana waxaan garaystanay waxaan wax fiican inay eeno dugsigiis iskeyga ugu laabto. Haddaa ugu laabtayna macalinka way ifahmi waaye. Marka sidii ugu dhacday baashaas familkayga, laakiin waxay ogaan anaga inaa dugsiga qur-aanka aa tago oo xaadir aa dhigto ay ogaayeen, anigana ma tegi jirin. Haddaa ani layga soo gado inaa dib ugu laabto. Dib ugu laabashada waxay dhashay marka in ay dhexda lay gashto. Maxaa asal laga baraka? Wallaahi ilmanimada dhabteed. Waalidka kale inuu la soo laabtiisa? Waalidka asiga mas-uulka caruurtiisa. Inta badanna waalidka waxay ka shaqaynayaan ubadkooda inay wax bartaan, horumar ay gaaraan, nolosha isbeddel ay sameeyaan, intaba way ku mahadsan yihiin. Laakiin faamil adiga gurigii ka soo baxday, dugsiga uu soo diray, yasta ayaga waxay niyadda siisanayaan inaa toos meeshii uu si aaday ahaa oo lagu soo diray uu aaday u qaadanaya mugtah. Markaa ka timaadana waa in ishii casharkii aa soo qaadatay ee wixii in lagu sii weydiiyo wax meesha ku jiro waaye. Laakiin anay dhowr iyo toban cisho dugsi qur-aan inaan ka maqnaado waxaa sabab waa faamilka oo beerley ahaa. Sida caadiga dadka subaxday beeray aadayaan, beeray ka shaqaynayaan, habeenkii ama lix saac ma laga soo hayaa maamuus, waa waqtigii oo dugsiga laga imaanaya waayo. Marka ayagoo beer jiro iyo aniga iyo dugsi aada war ma iga hayi karaan. Qofkeen waasheeg asiga ade critical thinking inuu sameeyo uu fikiro sheeg asiga wax isbaro wax meesha ku jiro waaye. Waayahay waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City. Bal ka waran, maxaad kula dardaarmaysaa ardada wax barata iyo waalidiintooda in ay kuwaas oo ku mashquulsan waxyaaba dan aan u ahayn? Horta waxbarashada waxa waaye waxay horumarisaa qofka fikirkiisa, in qofka jaahilka u fikiraysa ka duwan inaa u fikirto waxaa sabab u ah inaa wax barato. Sidoo kale waxbarashada caadiga waxay ku baraysaa sidee loo fikiraa qofka, how to think, qofkan siduu u fikiraa maanaa. Sidoo kale waxay ku baraysaa how to walk, sidee loo shaqeeyaa. Wax badan ku baray waxbarashada inaa wax barato. Inta wax baratay runtii wax fiican ay barteen. Intaan wax baranin waxaa ku bogaadin lahaa inay waxbarasho ay bilaabaan. Saagaagii iyo dadka facaaga waxaa ugu duunaan kartaa ama ishee aad kaga sarayn kartaa inaa wax barato. Waddanka waddanku uu kasii waxbarasho fiican yahay waa kasii horumarsan yahay Soomaaliya sida caadiga ognahay. Waddamada waxbarashada xoogga saaray waddamada kala duwan ay ka duwan yihiin. Sheeg waxay ogaadeen how to think, sidee loo fikiraa adduunkan, sidee wax cusub loogu soo kordhiyaa. Markaa rabta inaa adduunkan wax cusub kusoo kordhiso ama noloshaada wax ka bedasho ama nolosha waddankaada wax ka bedasho, waxaa sabab u noqon kara inaa wax barato. Haddaa wax baranin waxa waaye waxaa tahay ishay qof iska noolan adiga xayawaanka wax ma dhahanta hadda lagu dhaho waa inaa aqbasha kuuran maadaama waxba baranin. Waa isku firlaytiin qofkaad wax baranin keliya wuxuu nool yahay Soomaaliya inuu wax cuno iska socdo iska seexdo inuu wax cuno iska socdo iska seexdo waqtiga waa marka life cycle-ka meelay ka bilaabataa meelay ku dhammaataa. Xarra inta meeshay ka bilaabatay meeshay ku dhammaatay inta u dhaxayso noloshaada wax attachable oo taaban kara inaa ka tagto. Sababta ugu tagi jirtana waxa waaye inaa wax barato waaye. Dhalinyaradaad wax barato waxbarashada ku jirto
أخوض بدن الشيء اللي سود درسها يعني وأحب أقوانين ويسكون ديان ثقافي وسيبت بلاها يعني وكذا الشيء يعني ما أنت فاهم المبروبلم ما دور لعب وحوى دوا أما حلا اللي جرى أو إيشي إن فاهم كل حل أو وأنه لانشي سيدا عادي كسون نقطة أم إن حل لا أركو إن لا كلاتها مركا إن هذه واحد برشلة هذه أخوض إيشي كلا كلانته هاي سبين معناه ده أما هاي سبينه نيو واحد من برين كريك دافعين إن وددنا هذه هو أتكاتي وحجر ودوين كلانته أو مدن كفطر أو كسهلة واحد برشلة إنها سيود من هو تدرس كلا أرنا دي سو إيشي أول أكسن واحد برشلة دور فيسا دور وجوه واحد برشلة هالويلي معان ما أنت هذي حرفة هذا يوريني ما يتحاي حرفة يوريني ما برتاي واحد بعصب برتاي نلاش هذا فاجل هذا زمان رأي حسن واني نورية واني نسيت ميديا جروب وشقيه هدفك نلاش كله وحواي إنه نقول نورية هرسرع لقيت هذا فكرة أنت أخذ قدر سنة ويجر لكن وتسأله أو جوان مش عكس وقف نكره وف كاني أنا هذا مكلا هلا حتى كلية هل كلية ما جرت لور كلية جرت سامان أو كل الدوين ما وحول باب برتو هذا حرف هذا برتو تي هذا مكانك أب برتو وحبا برتو سامان نلاش مالي كتير سنتة نلاش مركا قفك وحول نو برتو وحن لبا لو كلا سارة أسي أرتي أنا نو برتو وحق عن لقي خبط أنا برتو أم أسي سان سان أنا برتو علمي عادي أب برتو الله دينا أقول حي سوا الله سدا أقول حيين لأن ما لسك وحمل هذه مركين واحد برتنا كبرنا ولا يرى إنتو واحد برتها دوك جرتني أخوضها يعني إيش هي إيش كل يبينه حاجة ساعات كأنه رجلنا ما يسمعها إنتو برتين أو واحد برتين وفيد واحد برشة أركتين إنتو كان واحد برنين وعجلين وسميان جوابيان واحد برشة وعتاء وشرحان وشيجان فيد اللي ذا إنتو بس كبرنا عبد الرحمن داعد حاجة أيوب جديد إنه لشة ودون يا إن وكفر والله أرتوح هو قفل بهمي اللي مكته هيكس نلاش إنه جارو وهيكسنا يا دكتور أنا هيكسي وين حتى نلاش كلي هاي هذي بجوش إنك أجر أذكر الله مركان ما شاء الله تهاي وما شرط واجرتي جست إنه وضعك ما دعوني كنا قضاي gudahan saaxiibyal waxa intaasi aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkayga degan nolosha ee warbaahinta city oo isbuucan marti uu ku ahaa Cabdiraxmaan Daacad oo kamid ah dhalinyarada ugu firfircoon magaalada Jowhar isla markaasina ah arday wax ka barta jaamacad mid kamid ah jaamacadaha magaalada kulankan kulankii saxiga nabadgelyo